مادان صدح يا صدن شير سبحان الله صدح يا صدن شير الحمد لله صدح يا صدن شير الله أكبر أذكارتها وأذكارت الدالك حتى قبل صبحي وحي توسيسا يضع في فرعون وما أنتو ننتيش قضاء قشيبة أنا هاي نشيطة بتوسيسا سيدا تاوبا بيستوى الإمام النسائي ساسو الباح تاوبا لكتا محانكو هذا شقادا يعمل كعروس قفا كشقيا أذكارتها سيني حوين تريسو أسماء بنت أبي بكر وعيتري كنت أخدم الزبير بن العوام خدمة البيت كله حديث البخاري الزبير بن العوام بقى بأسماء وحان ننكي خدمة قريقة أو نمبان قبين تيرو كشقين تيري آياتري وحين هلكا وحبا صوص عمر ربينا تابطو دمركي قريه والله قصاري جندر بالانسي وحلا إيراها مدقات دمركي لوسو تشيدي حاجة دمان كلمة وحكا قديه دوناي إناد قريقاقا آمنتو كقناعدو ubadkaaga iyo aqalkaagu ku deeqo zawjkaaga iyo mas'uuliyadiisu ku deeqo waxa weeyaan waa shay muhiim ah Soomaalidu waxay ku mahmaada iimaan Allah uur buuxiya iimaanka Ilaahay uu ku siiyay diintu haq ku deeqdo baan leeyahay qofka muslimka ah oo qalbigaaga ha gasho radiyallahu anhu Jaabir ibn Abdullah markuu guursaday gabar Carmala ayaa rasuulku iyo maxaad guursatay Carmal maxaad gabar u guursan weyday gabadha dhowra abahay ka dhintay anigaana reerka rag waa waxaan u guursaday gabadhaas inay guriga aad uga khidmayso gabdhaha u khidmayso timaha u fidho u tiiricdo oo hagaajiso hooyo u noqoto waa mas'uuliyadda hooyada loogu talagalay iyo qofka dumara meelaan loogu talagelin baa loo wadaayo loogu durbaan tumaya oo aan shuqulkeedii aan shaqada waa la kala leeyahay إمام ابن تيمية فتاوي مجلد كفتاوى الكبرى مجلد كافر يصدنا صفحة سقاشن يافر بحوليه وتنازع العلماء حل عليها أن تخدمه علماء ضد بعترتو إنه يقول لك خدمة يسو قفك ضمرها يحال كاسي كهدلين قولك الراجحة وإن يقول يسا ننك كخدمة يسا يؤبد كيسا يعنتديسا يعبتان كيسا فراش كيسا در كيسا يوحي لمن يؤبد كيسا يولي وانا انت صحيحه بل رسولك صلى الله عليه وسلم وحب ليه هي لا ينظر الله الى امراه لا تشكر لزوجها الهي ما بقى ما انت يوم القيامه الا حديث لكم ايغو قف دمرو نينكيدي انو مهدنقينين وهي لا تستغني عنه ديسك النسائي يدو عندنا نينكيدي كمارمي كرينين ان maxaanku iraada aanu mahadnaqaynin oo biilayo hagaajinaya oo masruufaya hadana aan guriga khidmadiisii noloshii aan wax badan qabanaynin xilena gabadhi inay baraarugta la rabaa ay ku baraarugto sidee ninkaaga ula noolaan lahayd ninkii qudhiisa waa la hadlo waxa la yiri qofka dumara feer qaloocan baa laga abuuray feedha qaloocan hadii aad istiraado toosina waa jabaysaa jabniinkana waa fureenkii ninkii oo adigu isweydii see hadaba feed qaloocan ula dhaqmaysaa jawaabtu waa maxay kabkabo toosiso kabkabo wax qaloocan sidiisaba lamana togi karaa liir waa jabaya sidaa ku hay iska kabkabo oo de marka sidaa aad u hadasho saas ay u hadlaysaa rasuulka wuxuu yiri madaxa maanta aad la iga haya alimaamaha kamida Aisha waxay tiri madaxa ana la iga haya Aisha yada hortay dhiman lahayd intaan ku maydho oo si fiican kugu tukado oo ku kanfo ma si wacan ku aasila rasuulka Ilaahay waa ku fahmayaa bay tiri waxa doonaysaa in islaanka la guursato guriga soo geliso annaan ku dhaafaa doonaysaa bay tiri waxa lagu sheegayaa radiyallahu ta'ala anha wa dha sida markaad u hadasho saasay u hadlaysaa sida awgeed waxa lagu leeyahay adiga laftaadu qofka dumar ee aad qabto kabkabo oo cilcisho oo dhaqaalayso oo sida ragga hawla garnaqsan soo fadhiisan inta tiraado sida ragga hawla garnaqsan waa isgar baranaysan oo isu tagelimaysan hadhow laakiin tawjiiha iyo nasaaxiida kala siinaysa gabadhiina iyaduna waa la hadlay oo waxa shariicadu tilmaantay inay fahanto sida ninkeeda ula noolaan lahayd oo shariicadu waa sheegtay wal rijaali alayhinna daraja رجع ضمر كدرجة دير الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات ولا قور رمي رجع يا ضمر كمسؤول كأه سيدا مدحوينه شعب كمسؤول جيه هي أيا قف كضمر ننكيد مسؤول جيه هو إلهي ديرات كي وكلسيين مصاريفتي وسيني مصروفكي ينولشي دقاله مسؤوليتي محن كل هولها صدن هيا دنين كان يقوميا
gabadhii marka waxaa loo sheegayaa gabadha saalixada ee wanaagsan ee nafteeda ilaalisa ee ninkeeda maalkiisa ilaalisa ee ubadkiisa ilaalisa ee markuu maqan yahay xafido wax walba raggeeda ilaahay ateecda oo ninkeeda ateecda waxyaabaha khayrka ee jannada ay gabadhu ku helaysay ka mid tahay wuxuu oran jiray cabdullaahi ibnu zubayr ibnu cabbaas almutiicaatu liaswaajihinna waxaa loo jeedaa kuwa raggooda ateecaya gabadhii marka caynkaas ahayd ee ninkeeda ateecaysay rabbigeeda ateecaysay ee ninkeeda ateecaysay ee xifdinaysay ubadkiisa iyo nafteeda maqnaanshihiisa iyo maalkiisa xifdinaysay gabadhaasaa sharcigu wuxuu amrayaa inay baraarugaasi yeelato gabadha muslimadda ah rasuulku waa tuu lahaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi nisaa'ukum min ahli ljanna dumarkiina ahlu jannaha ahi waa alwaduuda alwaluuda العاعود على زوجها التي إذا غضب جاءت حتى تضع يدها في يد زوجها وتقول لا أذوق غمضا حتى ترضى رسول الله صلى الله عليه وسلم دمر كينا أهل جنه وهي وحويان وتنكو رجودة تعليسية رجودة أوبت كندا ninkeeda u soo noqod ka badan ninkeeda u soo noqoto u soo hoyata marka ay ka caraysiiso intay u timaado gacantiisa soo qabato gacanteeda sida ugu qabato tiraado raali iga noqo wallahi inaanan seexanayn ilaa aad raali iga noqoto waa taamid ahlu jannaha nabiga sallallahu alayhi wasallam marka waxa la rabaa gabadhii inay ku balaarto ninkeeda see ula noolaanaysa ninkaaga inaad waxa la rabaa u labisato isu qurxiso oo aad guriga markaa la joogtid diricii aad maanta dhan sanada iyo suugada iyo guriga kaga shaqaynaysa wax ku masaxaysa wax ku karinaysa wuxuu yiri markii hore markuu kula hadlaba malag baa u jawaabayay buu nabigu ku yiri laakiin markaad adigu aad jawaabtii celisay malagii uu tagay shayaatiin ma meesha timiday meesha shaytaan u yimid nabi ma fariista buu ku yiri muallim وكا معلم ودحسوا على المجتمع صدح يلا باتصنوا جيل وحو النبي رسالته كوريجيي ها كالنجوم في السماء باديها مركضوا بعد حدقه هذا ركسا قروح دوده مجتمع وحو النبي صدح يلا باتصنوا وكدياريي عالمك كن نقضي sida xidigaha loo arka noloshooda ilaa maanta oo dhan haday haween tahay haween kasto adduunka yimaada waxa masal u ah saxaabiyaadkii ubadka waxa xirsi xirka looga dhigay iyo deyrka iyo ducada ayaa halkan la sheegaya kaana rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam nabi maxamed wuxuu ahaa yuawidu al-hasan wal husayn wuxuu xasan iyo husayn magan galin jiray oo xirsi xir iyo deyr uga dhigi jiray ducada uciidukuma waxaan idin magan gelinayaa bikalimaatillaahi taama kalmadaha ilaahay ee dhamayska tirana waxigiisa iyo kalaamkiisa aban deyr idin ka dhigay min kulli shaydaan walba ilaahay kalmadihiisa ayaan idin ka magan geliyay waxba idin ma yeeli kara shaydaan wahaamatin iyo wax kasta wax qaniina hawaamku waa waxyaabahan wax qaniina ee sunta leh ilaahay baan idin ka magan geliyay kalmadiisa wa min kulli aynin laama iyo il kasta oo xanuun badan laam xanuun badan ilaashu marka qofka ku dhacdo waa gantaal ku dhacaya marka waa ducada isha laga akhristo waa ducada ubadka loo akhriyo